innagana waxay noogu dambeeyay drainage laga shaqeeyo 1904-tankii tan aynu taaganahay waxa weey birjaax aan oo markii ugu horeysay horta 13 sano aan injineer ahaa oo markii koowaad aan arko drainage laga shaqeynayo oo waxyaabihii aanu aadka u tabeynay aanu islaheyn talo mar uun ma arki doontaan wadankii new drainage laga shaqeynayo iyo la tilmaamayo alaam sal ala maxamed ay wadadoodii oo laga difaacayo in wax yeelan wadada wadadu waa hanti ayaa gasha adduun baa gala adduunkaas lahaanshi waxa dareemaysaad kaga ilaashan kartaa wixii wax yeelaya marka drainage-ka laga shaqeeyo waayo wadadii gugii hore la dhigay ayaa la xajecla ahaan damqi tirtay oo guga dambe roobku xaado waayo biyuhu waa awoodda ugu weyn ee ilaahay ifkan keenay dhansatiga biyaha wax ka culus oo adduunka yaalla ma jiro qoobam dhan baa biyo lagu rogay markaa biyuhu wadada waxyeelo weyn bay ku leeyihin innaga ka hargeysa ahaan drainage-ka in laga shaqeeya wax fudud bay ahayd waayo dooxa bartanka inoo mara marka biyuhu labada gabiye daanim labada daamood bay kasoo dhacayaan waxay ku dhacayaan dooxii marka waxay u baahan yihiin in wax sidan oo kale inta drainage-ku uga shaqeeyo u tilmaamo wadadii drainage-ku waxa weeye waa halbowlaha wadada haddaad wada u baahantay waxaa ka horeeya innagana waxay noogu dambeeyay drainage laga shaqeeyo 1904-tankii ingiriiska intaa ka shaqeeyay gaari yaroo laan loo baro nin cadaani lahaa ayuu suu biyaha uga ilaashado wadadan yarna ugu samaysto ayuu waxaasu drainage inoo sameeyey kadambo gaabka aad arkaysay afartanka dhowr iyo afartanka sano ku dhow cid ka shaqeynaysa drainage maynaan arag iminkana waxaynu aragnaa dowladdii hoose oo qabanaysa shaqadii la yaqaanay ee cilmiyasnayd ee caadiga ahayd ee lagu ilaalinayay kaabayaasha dhaqaalaha